shaqaalaha maantaan halkan ku wareejinaya koob shaqaalahan ugu horeynaya waxa weeyaan kun iyo afar iyo sagaashan xarunta ah shaqaalaha degmooyinka shan boqol iyo lix iyo konton ah shaqaalaha maamuldaadejinta ee waashmaanada ee ka shaqeeya cusbitaalada iyo mchyada iyo boqol iyo labaiyo toddobaatan ah ciidanka debdemiska oo gunnada intaanu siinahay boqol iyo labaiyo labaatan yihiin dadka taaga dagan ee qubanaha aanu ku hayno caasimadu laba boqol iyo lixa laba kun iyo boqol iyo konton ayaa u soo xaadira bishii ilbunooyin dowladda hoose arkaysa. Dhaqaalaha markaan ka hadlo dowladda hoose arkaysa waxaanu la wareegnay 2013 January shanteedii waanu la wareegnay miisaaniyadii ugu dambeysay aanu la wareegnay golihii naga horeysay oonu mahadnaqayo waxay ahayd afar iyo labaatan bilyan saddex boqol iyo toddobiyo labaatan milyan boqol iyo afar iyo siddeetan. Maanta waxay maraysaa miisaaniyadda aanu wareejinaynaa inay tahay sagaashan iyo toddoba bilyan taasi oo noqonaysa inay ku dhowdahay inay shan goor laabanto 500%. Run ahaantii waxyaabihii aanu qabannay marka aan si guud u dulmaro miisaaniyaddaasi waxaa loogu talagalay boqolkiiba shan iyo soddon inay development noqoto. Run ahaantii waxaanu kaloo hoysiinay mashaariicii iyo himilooyinkii nagu jiray iyadoo halkan uu ka dhaqaaqay taliyihii ciidanka debdemisku hawshaasi oo waqti adag iyo xaalad adag 2014 aanu dhabarka u dhignay aanaan u dhabar adeegnay in la aasaaso debdemis qaran oo ka bilaabma degmada Hargeysa national level la noqda. Markaanu qorshaha dejinay waxaa noo yimid Axmed Sawaaxili oo ka shaqaystay imaaraadka yidhi qorshahana waan hayaa iyo waanu fulinaynaa iyo intaasoo maayar baanu la yimido waa la fulin waaye ma fulinaysaa. Haa, markaanu isla dhammaysannay waxaan u tagnay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo isaguna markiiba nala qaatay ay noqotay markaanu degmada Hargeysa bilownayna in heer qaran lagu sameeyo siduu taliyuhu halkan ka qiray degmooyinka kale kuwa loo samaynayo halkan tababarkooga iyo dhaqaalahooga iyo waxaa ku baxaba si uu debdemiskaas u midho dhalo ay golaha deegaanka Hargeysa gaareen ayaanu annagu kharashkooga dusha ugu qaadan jirnay. Gaadiidka debdemiska ee caasimadda ka hawlgalaa hadday gaadiidkooga xafiiska iyo ka noqoto waa 19 gaari maanta caasimadda Hargeysa waxay leeyihiin xaruntii oo ah tii qaranka iyo saddex xarumood oo dhisan laba xarumood oo harsanna waa u bannaan yahay dhulkoogii halkoogii laga dhisayey oo waa degmada Axmed Dhagax iyo degmada lix iyo labaatanka Juun oo suuqa goobnimaa waana adna agteeda halka kalena. Debdemiska waxaan uga faa'iidaysanay inay noqdaan national emergency hawl kasta oo dhacda oo emergency hadday daadad ku dhacaan haddii ay xoolo wax noqdaan hadday cid waliba noqoto haddii ay baraa ku dhacaan ubadkeennu cidda ka shaqaysa hawsha ka qabataa waxa weeye waa ciidankeena debdemiska waa dhalinyar aanu si fiican u carbinay aabo wanaagsanna uu helay oonu mahadnaqayo Axmed Sawaaxili isagoo lacag badan qaata ayaa wuxuu uga soo noqday inuu noqdo inuu debdemiska madax ka noqdo uu waddankiisa tabar ugu shaqeeyo. Waxaynu halkan maanta joognaa warshadii dowladda hoose waxaanu la wareegnay gaadiidkaanu dowladda hoose kula wareegnay ee xagga dhismaha howlaha guud waxay ahaayeen laba cagaf oo shay wala oo arrimaha bulshada ka shaqeeya gaadhi siisow oo iska hoga ah booyada daamuka oo ah booyadii daamuka shubaysay hal rugley iyo laba iska hogo oo kira ah oo midna allah u naxariistay uu lahaa
ولهاين إجنيكي سيتي إجنيكي إجنيك إبراهيم منه ولها ما يحكيكي وراء إنا وعده قلب كارو لو هيني وعي تاكي هلا يي تاسه ما أنت هاك ما حنقوله إجنينا قلب يوش شدو جديد كا أنا هاك نقوله إجنينا وح ويني وإسكروين كوا سيتيد ويني بويد إنت هسوي قبلي بيفتي كرشكي اللهم صل على محمد أسفل بلانكي هل كان وحنا دوا أمانة يا هو شوغا إتشينير باشي أو آه نيكا كم لحظة نوما ملا هل كان باشو هل كان يستاك أدبان دوا أمانة يا تطبغني وعدل إله نروشي غو لكن سي وددو مالنا ولا كبير كيا مالنا ويتشبتا شغالها سوا شغالها بدن هل كان تاجن يقلب كي تلاقي بدن مالتي أنا إلك لو هيجني إسكهولا أن تقولي دبعت ذلك قطعي شركة ده قشكو بركود واحد نقص مين إنا نقول إنا إنا ما كان لنا كودي يبغوني دي قشكا إنا شقة شو شيء نقص مين مقالة ده كيسنا عن قشن عن كقاعدة وينا نقطة إنا إسكهولا نسوق في سنة مالي تيبو سير لما دي قاري إسكهولا لا لا عس عسا السنة طبعاً قاعد نوي مادين يشركة دي أصلاً هذا سافر يستاهل taasina waxa keentay inaan go'aan ka gaari karno inaan wadana sameyn karno qash gaar ah oo awood u leenahay inaan go'aan karno qaybtii labaad waxaan soo iibsanay oo dalka imaaraadka kala nimid laba sheewal greater iyo hubley oo noqonaysa qaybtii labaad qaybtii saddexaad waxaan la nimid bulldozer baan la nimid fiber qaybtii shanaad waxa ay qaybtii Ethiopia ka soo iibsanay dadkii qaar waxa ay qaanan qaybta Ethiopia ka soo iibsanay oo soo iibsanay intaas iba qalab kala duwan bay ahayd laba gaari oo magaalada gudaha ayaga aanu ka iibsanay intaas oo gaadiida iyo gaadiidkii ay xafiisyada waan maanta gumaanaan tala gelinay halkan isugu wada yimaadaan waxaan nidi intii aan shaqada qabaneynay halkan aad timaado waaye beefti iyo qaybti shaqada ku jirtay ee ka shaqeynaysay waxay taalaa isbitaalka RTC oo shaqadii bay wadaan gaadiidkii iyo degmooyinkii soo dhiibay u shaqeynaya inta qalabkii waa intii aan maanta shaqeynay halkan hortiina taagan marka aan u galo sectionka nadaafadda waxaan la wareegnay iyadoo mashruuca BB-ga la hirgeliyay shirkada private loo dhiibay dadka qaar waxay raadaan gacanta dawladda inay ku soo noqoto ayaa wanaagsan anu waan amaanayaa maayir cabdikariinna kulama talinayo inuu gacanta ku soo celiyo waayo shirkadaha private-ka ee maayir jiciibii sameeyeen waxay kor u qaaday fayadhowrkii iyo nadaafaddii bay kor u qaaday markay stage ay gaadho maynaan gaadhin halkay u socday laakiinse kolba qayb halkay gaadho waxa aanu ugu nimid iyadoo ay afar shirkadood shaqaynayaan ay 16 gaari ay haystaan afar iyo labaatankii saacadoodna ay magaalada ka baxaan 23 load oo qashina waxay maanta gaadiidka ay haystaan shirkaduhu oo ku qasabnay inay soo iibsadaan bar all bank aanu kala hadalay oo shirkada Kiwis iyo Tabsa ka faa'iideysteen mid laba gaari mashruuci business-ka ee ay all bank ku bixinayeen maanta waxay marayaan 70 gaari oo qashinka ka qaada magaalada Hargeysa maalintiina waxa ka baxa 104 load baa ka baxa system ka waxaanu sii develop gareynaynaa ka bedelay in awal waxa la sameey jiray in goob qashinka la isugu keeno dadkeenu waa taqaana waxay raadaan jibaay lagu degdegay meesha qashinku yaalo qof uu sii daba dhiga goobaha xasuusan kartaan waxa kamid ah Birjeex waa goob la dhigi jiray Sheikh Shukri Xeerajadi suuqa goobadiga xisbiga goobahaas oo dhawaan joojino waxaanu ka dhignay in door to door laga dhigo aqalada loogu tago weli may gaarin halkii waxaan oran lahaa in halkaa la sii kordhiyo oo haddii shanta shirkadood wax ka badan loo baahdo iyo waxa golaha ayaga iyo Maayir Cabdikariin baan ku tartaagay inay sii kordhiyaan si ay nadaafaddu kor ugu kacdo nadaafadina kor uma kacayso haddaan shacabigu qayb ka noqon.
شعب قادو توه يشاي والبا وحوي النظافة دي ما هجاجسوا وحنا الله يهاي إن لله شقيه ما ممكن oo maamulka dambe ka shaqeeyay qashinka waxa ay ka istiibtida lagu turayay kaasii aynu uga dhameyn lahayn runtii qashinka inta kala kaga maanaan harin waxa weeye dhaqaalaha soo kala dawladda hoos ugu kooban yahay halkan waxa dokumentigiisu yaala istadigii aanu ku sameeynay qashinku baa ku aqalka ka soo baxayo ilaa uu gaarayo in la kala saaro oo wixii recycle galaya ama dib loogu soo isticmaalkayo meel la geeyo wixii kalena inta la aasay energy la sameynayo runtii World Bank aan nagala shaqeeyay halkan waxa yaala istadigii oo dhameystiran lacag wuxuu u baahnaa ilaa 5 milyan oo dollar lacagahaasna dee hay'adahan ku sugeynay insha Allah taala waana maamulka naga tabeeyo ku dabageli doonaan taas oo qayb ka mid ah ay shirkado doonayeen inay recycle-kii ka shaqeeyaan ay noo yimid oo magaalada Mufaddal Stadium kala seexday oo aan halkan waa halkan ku wareejin doono runtii maanta waxaan ugu talagalay in khudbad badan soo jeediyo laakiin sa xaaladda iyo waqtiga ay marayso wax badan baan ka tagi doonaa oo waan soo koobi doonaa waxaan u gelayaa qaybta waxbarashada waxaan u sameeyay siyaasadii maamul daadejinta siyaasad qarana madaxweynuhu u saxeexay hoggaamiyena ugu yahay madaxweyne ku xigeenka siyaasada maamulka dejinta waxa lagu soo tijaabiyay degmooyin badan pilot baa laga dhigay degmada Kaysa maadaama ay degmada ugu ballaaran tahay waxaanu kula weheegnay sanadkii 2018 ilaa 2020 intaaba ka shaqeynaynay waxaanu la weheegnay 84 iskuul kuna hantii waxbarashada iyo xaaladu aad bay u dayacnay waxaanan ka qabannay waxyaabo badan waayo badnida iskuulada ayaa kalifaysa inay dhibaato badan ka taagan tahay dayactir 23 iskuul baan ugu sameeynay dhismada 3 iskuul baan ugu sameeynay dayactirka deegaanka dugsiyada 2 baan ugu sameeynay koordin dhismayaal fasalo 8 baan ugu sameeynay iskuul dhismaha musqulaha maadaama aanu taan la weynaa ay tahay dugsiyada dhexe oo dhalinyartu xilligii ay ahayd ilaa 20 jir ilaa ay noqonaysay xilligaasi inamada iyo hablahaba waxaan u sameeyay dugsiyo iyagoo hablahana qol nasasho oo aanu ugu sameeynay dugsiyada intii aanu ka shaqeynay dhismaha falxala casriga oo maadaama xaaladii koronu ay jirtay dhismaha farsi waxaan ugu sameeynay dhismayaashooda waxaan ugu sameeynay dayactirka falxalo ay ku falxashaan yaalkeen iskuulka dhiganaya kuraas iyo miisas waxaan u sameeynay 1987 oo intaas oo mid kastaaba set kastaba ay fariisanayaan saddex artay ayaan u sameeynay dugsiyada aan ku qalabaynay bixinta waxaan u sameeynaa guna kharashaad light biyo iyo in qashinka laga qaado dhammaantoodba intaa waxaa ka fakahaysa dowladda hoose arkaysa dhaqaalaha ku baxa had iyo jeer waxaa la moodaa inay bahay ugu keenaan ama meel kale laga keeno waa cashuurtii dadka laga qaaday dhaqaalaha dugsiyada ee maamulka dejinta boqolkiiba 70 dowladda hoose ayaa bixisaa boqolkiiba 12 waxaa bixisaa hay'adaha boqolkiiba 18 waxaa bixiya international community ga bixiya boqolkiiba 12 international community ga bixiya boqolkiiba 18 waxaa bixisaa dowladda dhexe oo wasaaradda uu sii keedo halkaas soo fadhiyo runtii markaan qiyaaso sanadkan oo qura waxbarashada iyo caafimaadka waxa ugu jira miisaaniyadda dowladda hoose 1 million oo dollar marka ay 10 million tahay dowladda hoose budgetkeedu 3 million iyo bad ay tahay development laga shaqeynayay marka 1 million laga shaqeeyo caafimaadka iyo waxbarashada intii kale development la sameeynayay waa garanaysaan qiyaasta u hareysa waxaan u galayaa sagtaka caafimaadka waxaanu la weheegnay
labiyo sodon MCH iyo 10 helisboos waxaanu ku koobnay muddada sanadka iyo barkeenu haynay inaanu sameyno 7 MCH oo cusub oo ay 3 magaalada gudaha yihiin 4 dibadda yihiin dhismaha huga caafimaad inaanu ku koobnay 3 hadda dhismaha ugu noo socdo 3 MCH oo cusub waxaan ku koobnay degmada Ibrahim Koobuur hal MCH baan ku koobnay maadaama magaalada meelaha ay filisa ka mid tahay degmada Axmed Dhagax xagga dusha waxaan ku koobnay hal MCH degmada Axmed Macan Haaruun oo yidna koonaha bahiye magaalada ay u filisa MCH si caafimaadka loogu sameeyo waxaanu sameynay isbitaalo Rivers Hospital ah oo ka mid yahay ka magaalada Dacabur had iyo jeer waxa ka dhaca shil baa ka dhaca wadada inta u dhaxaysa si inta beerbeer loo qaaday aan baakiisa loo soo qaaday dhibaato badan bay dadku ku tahay degmada Dacaguru waxaanu ka dhisnay isbitaal kaasi oo dhismihiisu dhameystiran yahay waxaanu dayactirnay MCH-yadii iyo hubihii caafimaadka noqonayay degmada oo dhan inteeda badan waxayna soo maray 2 sano oo xaalad adag oo ah xanuunkii safmaka ee koronuhu ina soo maray taasi dawladda hoose akiisi waxay noqotay institution-ka ugu dadaalka badan leh ee wax ka qabtay halkaa waxay idin ka muuqdaa gaadiidkii aan ugu talagalay hadday noqoto ambalaasiyada qofku markuu xanuunsada qaadayo isbitaalka yaalka loogu talagalay geeyay hadday noqoto hadday geeyay timaado gawaadhidii meedka lagu qaadayay waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalihii u toobagnaa ee heerkoodu xitaa kaga go'ay muddada waxaanu ku xoogahaa inay habeen iyo maalinba meedka soo dhacay aasaan ay sameeyaan xaafadoodina qofka salaydaa qof dhintay buu qaado korona u dhintay aqalkiisii waxa la oranayaa ayaa noo soo gelin dabagaday googana aad baan ugu mahadnaqayaa sanadkii 2020-ga lacagta ay ku bixisay dawladda hoose arrinta corona viruska waa 396,620 mashruuca GLBH-gana waxaa naga soo gaaray 28,000 oo noqona 418 halkaa waxaad arkaysaa 488 in dhaqaalaha ay dawladda hoose iyo cashuurtii aa bixiseen ay yihiin sifada qalabka oraan idin ku sheegay oo ku raali maayo inaan shayshay idin ku tiriyo qalabka halka yaala halkan aynu kumatidin ku qorayno ku wareejin doonaa wadooyinka markaan usoo galo kun ahaantii golihii naga horreeyey 4.5 kilomitir bay sameeyeen oo dayactir iyo wado cusuba leh runtii maalintaanu xilka la wareegnay cabdikariin axmed boogaan makhaati u gashanayaa wadada markaanu dhisaynay wadada madaxtooyada horteeda jaygii u yaalay wadada ambasador wadooyinka ka dambeeya inuu ka dhisi doonaa ku idhi maygii baan isagii khadar ambasador baan ugu tago saa kuuli waa jaygan idin yaala nasii amaanaysiiya waxaan idiin celin doonaa markaan wadadaa dhammayno oo ay idin may baan ayaanu ka gaarsiinaynay inaan wadadaa dhisno maantana jaygii meelu dooni maysa halkan baa dhagaxa lagu shubayaayo waa kan halkan ugu yaalay halkan baad ka daraysa maanta waxaa halkaa yaala oo dhex yaala 6,282 foosto oo daamuha oon galaan laga daray maanta waad naga nasiib badan tahay cabdikariin waad dhaqaajinaysaa kutii
waxaan dhisnay wadooyin badan oo asfal ah. Run ahaantii asfal balaan may jirin. Wadadii ugu horreysay lagu bilaabay maaliyadda ilaa waxay ahayd ilaa iyo talasoon ayaanu ku bilownay. Tii ku xigtay waxaanu samaynay inaanu ku dhammayno gebi ahaanba koona ilaa koona magaalada wadada dhexe. Waxaa ku xigtay tii airportka, waxaa ku xigtay wadada labaad, waxaa ku xigtay wadada Mansoor intay ka tagto National Cinema ka dhaadhacda ee haddana Togdhee ka dhaadhacda iyo Tajigjiga ka dhaadhacda. Waxaa ku xigtay inay ka bilaabato dowladda hoose markaad saldhiga ka bilaabato ilaa Maxamed Muuga ay ku tagto asfala. Waxaa jira wadooyin badan oo magaalada koono kasta u baxaysay. Tusaale ahaan, markaad soo qaato wadada Siinaay waxay ku joogtay guuta hoosteeda. Waxaanu samaynay inta hoosena asfal baanu soo dhignay ilaa iyo ay wadada Beledweyne kaga dhacayso iyo wadada Salaxleega ka leexanayso 5 kilometer iyo 70 baanu dhignay. Halkan waxaa xabad-xabadu magakayo, laakiinse waxaan halkan ku hoojinayaa 292 kilometer oonu dhisnay. Magaalooyinka faan baa looga taagwaayaa 23-ka degmo doorasho ee halkiisa ku yaala ee ku yaala Soomaaliland ee golayaasha deegaan loo doortay. Marka la isu geeyay inta waday sameeyeen iyo intaan golahayaga deegaanku samaynay, waxaan u daynayaa dadka research-ka sameeya inay buuga qaataan, inay soo eegaan 23-ka degmo markaad isu geyso, markaa kiisa laga reebo intii wada laga sameeyey iyo intaan wakiisa ka samaynay